warahmatullahi wabarakatuh. Kusoo dhawaada channelka Mr. Finish. Inshaallah maanta waxaan idin keenay application cajiib ah oo fudud aad ku keysan kartid UC-daada. Inshaallah waa ku tusi doonaa application-ka, laakiin intaan video-ga u gudagelin, taaba like ma taabatid, okay, subscribe taaba haddaa cusub tahay channelkeena, hadaa ku cusubta inshaallah wax badan ka faa'iidaysan doonta inshaallah. Subscribe not have inshaallah wa video kuda galina. Okay, asxaabta application ka ujeedi waa kana UC Erner laha mahala Play Store ka kasoo digay. Play Store ka dan waxa iga socda UC Erner laha, waa kasa ka u hore waay waa ku fahma application waxa uu marka uu ku leeyahay marka galeysid adona wax oo isdhimin oo ku soo marka aad soo dejisid ogde gmail samaysay gmail baas iyo waxa uu ku wadiya taaba heebis gmail ka la isticmaal ka gali ka baad caad toos ku keenay sana toos ku keenay ka baad wuxuu ku dhaha code gasho code ka saay maamul code ka sadadan gelishaan ama code qof kale aad gelisid ma ku shaqeeyay sabto hadduu ku shaqeeyay hatta UC way ka soo daah la yaabo isbuuc kadib inuu ku soo dhaado laakiin code hoos ku dhiga code kana hoos ku dhiga ama hadda kan ka qoro soo qoray oo qor ama waxaa ku dhiga comment iyo gurra ee description ka ku reeba isho code kan hal maam ina gashid maro ba code qof walba qof asu gashan code ka qof waxa hayna asu gashan la mana ka soo daahay. Okay, insha Allah code ka hada gashid had ubadato 24 saac guyad ku soo dhaca insha Allah ma mana soo saacad qaas markii bin lagu soo diro la yaa ila ani xiriir aan naga dhexay dadkan code maxaa sabii saasa u sheego yamak. Okay, code ka saymaan marka application fudud waay aan marka soo gashid bo wuxuu ku siiyaa 600 oo ku siiyaa 10 ka sanin wax ka qaadaya daily bonus meesha saacadaha socoto 10 ka qaadaya code ka ku sheegana marka gashid 200 oo hadiyad ah ku siiyaa iga qaado hadiyad ana ku siiyo 200 ala 800 dib saasa ku qasata meeshaan waxa uu yahay 300 UC oo yar 600 UC 1800 UC 900 UC 300 UC inaad tijaabiso kala darabtid mahar 800 haysatay waa dibca aan shaqaysaa bis oo ka badu waa haysata xad tartiibka marka waa marka rabtid mahalaha 300 UC waa 1900 dibcood dhexdi UC-na 2900 dibcood laga rabaa mise 1800 UC marka rabtid waa 2900 900 UC oo fiican shan oo laba jeer saddex jeer iska gado qori upgrade iska gado tuuro nasiib upgrade marsoo material nasiibka inay shir la yaab dhig fircaan kuwa ka saa adiga u shaqaysto game ku xiray 2900 dibcood si ay ku helin application ku waafahamnay si ay ku helin maka waxaan ku helay meesha ku qoran tahay Gitcoin si dibcaha waa taabahe kuu laba saddex afar shan meelood ku soo baxshay ka ugu horreey amka labaad bis isticmaal inta ka isku taaba la yaaba dibcaha inay ku sii waayaan ana xataa shaki iga jira kuwaa soo barabaya insha Allah labadaana ugu fiican ka ugu horreey kore hadda isgal waa maka gashid ku soo bixiya applicationadan ku soo bixiya ku ku soo baxsho waxaa sameeya kuwa dibcaha badan raadsiyay application ka soo dejiyo macnaha ka bacda fur complete level boqol konton iyo kow level ka boqol konton iyo kow dhammaystira lagu dhahay waa dhammaystiraya boqol konton iyo kow waa inaad dhammaystirtada boqol konton iyo laba oo kuu noqdaa ka bacda gameka waa helay dhibcaada dhammaystira get your reward waxaad helaysaa maxaalaashe maxaa hadiyadaada helay koo dhibcaha kunki iyo waxa dhibcaha ah maxaa lagu dhahay make sure hubi aa lagu dhahay complete inaad dhammaystirid eventaha dheeraha albaaq ka maxaalaashay maxaalaabaaq application ka wixiis ardcarda oo qara inta lagu gujiro 21 maalin inoo ugu dhaafin isku day macnaa 21 maalin hadduu ku dhaafin 21 maalin 22 maalin hadduu ku noqoto dib camalihid macnaa dib cadamalihid bataatan dib camalihid
labaatan iyo koob maalin gudeed waa inaad ku sameysaa macna okay waa fahamtaa maleha waa mar walba inaad dhiishid waa macna boqolkoodu waa soo qabay waa erna dhahay samarkii wuxuu biyaha koronka biyaha ka bacda aadna baa sii taabay playstore ku soo baxa playstore galin ana hadda midaha hadda soo dugooya progress ku qoran oo soo dugooya playstore ku soo daata halka waa isu dugay ana ma kuwa qabaa waa ila bis waa barobeya insha allah waa idin tusaa xataa mar qaarkood waxaa isku dayaa inaa maxaa ii sheeg hadiyad ugu dhigo qofka oo waxaa sameeya tartan oo kale ninka ugu badan oo maxaa la ahayd isoo diro chicken isoo diro inaa lixdan uc boqol sideetan uc inaa sii insha allah marmarka qaarkoodna royal bus inaa u dira isku dayaa insha allah marka waa idin soo dhigaa sheegi applicationka uc ernara lahaa hadda play store ku qortid hore ka heli hadday aan arkaa uc leemaha uc ern horo kaaga soo baxaa uc aa qoreynaa ernar macnaa waa kaa ujeedaan application boqol qof la soo dirtay waa ujeedaan 24 saacadood gudahood ku qoran dhammiyadda insha allah ana ninkii balaqaa insha allah waa heli doontii koodkan muhiim waaye hilmaame si walba koodka hilmaame markuu ku soo baxshayse markii markaa gashay haduu lacag lagu soo bixi waaye kood gidi hadduu ku soo bixi waaye adii inta gal meeshaas calaamada ninka ku sawiran tahay dee oo maxalaha cabalaaska kabacdi meesha maahane revenue code maaha inter code tagay kabacdi waa qabahe waa gidiyey saasaa leeda kabacdi waa gidiyey kabacdi inter leeda ana hadda hore u qaatay adiga marka sheeg bis markaa qaadatid 200 dhibac helay adna waa shaqaysay markaas mafahanteen insha allah videoga dadkeesha like taabo anaga bakhiira like like wax weyn maahan lacag kaa muqaaduuna waxaas wa ku sharxooya waqhtiga iga galo maxaa video edit gareynta waqhtiga ay igu qaadataa mar xataa youtubeka xataa waan cadaa kinde waa sabraa igu qaata marka